waxaa maanta si rasmi ah gobolada Muradjeex, Togdheer iyo Sool si isku mid ah uga bilaabantay kaar qaadashada codbixiyasha doorashooyinka Soomaaliland oo socon doonta muddo 10 cisha. Hadaba waxa magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland shir jaraa'id ku qabtay xogayaa xuquuqul insaanka iyo hay'adaha maxalliga ah xisbiga wadani Marwo Maryan Maxamuud Dirir gudoomiye ku xigeenka labaad ee gobolka Muradjeex Sahra Cabdi Xasan iyo gudoomiyaha garabka haweenka gobolka Muradjeex Foosiye Maxamed Harsi waxayna bulshada Soomaaliland ee ku dhaqan goboladaasi ugu baaqeen inay kaarkooda codbixinta qaataan waxa haysataa waa 10 days 10 days ka ina ka faa'iideysataan ina kaarkina qaadataan inaad ma aragtay codkiina aydin bay lihin waayo qof kasta oo muwaadin ah wuxuu waajib ku ah inuu qaato kaarkiisa hadaanu soo marnay goobahan anagu soo marnay oo ma aragtay gobolka Muradjeex goobahaasi qaarkood meeshii waa laga bedelay xogaa dadku wax moodaysa inay dadku ku yara confused karoobeen laakiin maalinta ugu horeysa hadii jeer waxas way dhacaan dadkana waxaanu leenahay niyad jabina ee doorasho way dhacaysa wax kasta oo dalkan weynu ognahay dhibaatooyin fara badan baa ma aragtay imika de dalka ka dhacay oo inagu gadaamin waad ogtihiin ma aragtay dagaalada wadankeenii de ka dhacay wax kasta waa aragtaan haniyad jabina hana is oranina dalkan doorasho ka dhacayso in of the day doorasho way dhacaysa haddana waxa la marayaa talaabadii ugu dambeysay ee suurta gelinaysa inay doorasho inoo qabsanto doorashadu xilligeedii bay ku dhacaysaa idinka Ilaahay marka jeeynayno in ay dib u dhici doonto doorashadu waxaan rajaynaynaa inagoo garabka is haysana inaynu u diyaar garoobi doono maalinta lagu ridi doono kaarka aynu maanta qaadanay aynu ku ridi doono aynu ka rajaynaynaa inuu dalkana isbeddel ku yimaado waayo dalkana isbeddel buu u baahan yahay hadii la eego xagga nabadgelyada maanta way xun tahay hadii la eego xagga dhaqaalaha hoos buu u dhacay sixir barar badan baa jira waxaad arkaysaa muwaadin si aad u ogaatid inaad wax aad saluugaysid aad ka baxdid waa inaad kaarkaaga qaadataa waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliland inay kaarka qaataan oo si fiican kaarka loo qaato waayo tacab baa loo soo maray bacad baa loo taagnaa muhiimaddu waxa weeyaan in kaarka la qaato kaarku isbeddelka noloshu keena madaxweynaha doonto ayad ku dooran kartaa ka doontana ood ku ridi kartaa xaqna waad u leedahay inaad kaarka qaadatid ood ku codaysid waxaanan leenahay bulshada Soomaaliland goobaha hal la ilaaliyo kaarka hal la doonto hal la shaqaysto iskii nin waliba u shaqaysto quruxda Soomaaliland maanta waad arkaysaan heerka waxa gaarsiiyay shacabka shacabku isbeddelka xaq bay u leeyihiin in la dadaalo ayaa muhiim ah kolay waa isbaraarujin hadalka murtidiisi oo dhan Maryam baa tiri anaguna waxaanu leenahay kaarka la qaato hana la dadaalo abnigana ha la ilaaliyo maalintii diiwaangelinta dad badan ayaa isdiiwaangeliyay dadkii isdiiwaangeliyay waxa la doonayaa maanta inay soo baxaan oo ay doontaan kaarkoodii oo tacabkii hore aynu u galay ee dadka albaabada aynu ku garaacnay ee aynu ka soo saarnay maanta waxaanu doonaynaa inaanay sugin albaabadii la garaacayay sababtoo ah waqtigu yar bishu maanta waa 12 toban cisho kaliya ayuu soconayaa tobanka cisho ka faa'iideysta jaaniska waqti ma haysataan hayso dhigina baraad qaadan qof walba siduu leeyahay baraad qaadanayaan lagaa qaadin waxa weeyaan kaarkaagani waa qoriga aad sidato hubka aad sidato weeyaan ee aad ku ciilbaxayso uguna codaynayso ciddii aad jeceshahay madaxweynena waad ku ridaysaa madaxweynena waad ku dooranaysaa marka inagu waxaynu hiilinaynaa madaxweynaheena insha Allah mustaqbalka ee soo socda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi inagu waxaynu nahay xisbiga isbeddel doonka ee wadani wadani waxa la doonayaa inuu wax ka bedelo wadanka marka insha Allah biidnillaahi kariim waxaan idinku boorinayaa inaad kaarka qaadataan oo si fiican u qaadataan oo kaadhar aanay inaga noqon insha Allah biidnillaahi kariim waxaan u sheegayaa hooyooyinka guryaha jooga waxa qaatay ee badnaa waxay u badnaayeen caruurtii qaangaadhay marka waxaan idin leeyahay mar weyn caruurihiini qaatay inaad soo kaxaysaan la ogaataan kaarku si aanu uga lumin una xafidaan oo markuu qof waliba kaarka qaato aad u gelisaan sanduuqiina insha Allah biidnillaahi kariim waxa kaloo idin sheegayaa inaydaan dhayalsan oo aydaan maanta berri baa la sugayaa aydaan ku meereysan laakiin aad doonataan kaarka maanta waa la bilaabay insha Allah 9 cisho ayaynu wax dhay marka maanta laga reebo waxaan idin leeyahay fartiina ku ciilbaxa
أو إسبدل بين دوني ناي إسبدل كواح لوجوجارا أف إيه علن للولو من اللوجوجارو واح لوجوجارا مواد باته كار كاجا عقارتي إن عدوق عضيسو قفكي أتعيش هاي إيه عدونيسو إنه إسبدل وضعك كسميو بلنتي نوا وضني iyo inaynu kaar ka qaadano warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin download iyo upload aan xal lahayn daawashada ciyaaraha taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada hadaba macmiil soo gasho fiber optic-ka Somtel Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeena uguna qiimaha jaban. Galinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.